كدي مركي عيدا مدى بوليس كسومالا نايساكا حبسي قاو تعابي ناقاسمي هي قودة تي فيغا يونيفرسال سومالا محمد عابي الدقالي ايا وحا حاريكي ساسيكا هاللي تاليس كقودة عيدا كبوليس كسومالي لان اوكواسي اوكو ايدين تي فيغا لغاسي دا يور لدي كوا عيدا كبوليس كسومالي لان شري ترى هذا سوى ذكر وقوق بتاعنا تلسك عيدن كبوليس كتلي كعيدن ككوبادة عيدا مدى بوليس ك سر يجو عبد الرحمن ليبان فوحلة يافين كعيدن كبوليس كهنا تلي يها لانتا عيدن كنا بتقلي هذا ودوين كجاشان الله سر فيصل حيس علمي أي وحى كجها للحرق عسية ولي بأرمها أي كسو إذن يان أقسمها جودة تي في جيونيفرسال الصومالي لأن محمد عابد الدجالة ما أنت وايد هذا قطعي تدويتون كي بسي لبعض ستيت لبكون ستيتون waa ciidanka booliska ay soo xileen maxamed agaasimihi universal tv maxamed aabi digale oo tv ga uu masuul ka yahay laga sii daayay war qarannimada iyo ciidannimada qaranka ciidanka booliska ku ahaa falsab iyo qaranka ba iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka booliska ee hawlgalka ka jira ciidanka oo habeen iyo maalin soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen uu ku tilmaamay reer inay yihiin taliyaha uu ku tilmaamay inuu reer yahay taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa sharcigaana la geyn doona haddii ilaahay ka dhigo maamulka tv ga universal ayaa afartii bishan labaad ee ku jirna waxa uu raaligelin ku aadan warkaasi ka baxay tv ga universal uu qoray wasaaradda warfaafinta somaliland iyo wacyigelinta kaasi oo shaqadii kaga joojiyay wariyaha deegaanka ciilafayn ee gobolka sanaag uga soo waramay tv ga universal ee warkaasi soo tabiyay magaalada ceelafweyn ee somaliland ayaa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii haweenku waxa ay muujiyeen iyagoo warbaahinta u waramayay cabasho ay ka tabanayaan ciidam ay ku tilmaameen in dowladda ay ka tirsan yihiin somaliland oo ka yimid magaalada hargeysa taasoo ay sheegeen in haybtooda si gaara loo beegsanayo oo ilaa xalay sida ay ku warameen 50 ruux xabsiga ay dhigeen dhibaatooyin kalena ay u geysteen waxay ka cabanayaan in ciidankaasi aanu dhexdhexaad ahayn arrintaasi iyada ah warbixinta aanu soo gudbinayno kadib waxaan ka waraystay Faisal Cali Waraabe balse marka hore wariyaheenna Axmed Mursal Askar ayaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii jooga ceelafweyn warbixinta markay u waramayeen warbixintan ka soo diray sida kale gudisan ee ku nool degmada ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo maanta la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgashay gudaha magaalada ceelafweyn ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen howlgallada ay ka wadaan ciidamada booliska ee ka yimid magaalada madaxda hargeysa gudaha magaalada ceelafweyn iyaguna ku eedeeyay inaanay si siman uga fulin howlgalladaas sidoo kalena waxay ka codsadeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu keeno ciidamo isku dhafan oo si siman oo cadaalad ku dheehanta uga howlgala gudaha magaalada ceelafweyn iyagoo amuraas ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ah oday tatawa halka waxaan ka sheegayaa cadaalad xumo aad iyo aad u fogaatay oo qaan gaadhay arrintaas oo ku saabsan ciidanka SBU ee magaalada yimi dadkaasi nimankaasi askar ma isku sheegayaan dadka guryahooda ugu dhacayaan waa la leynayaa dumar baa loo abayeenayn caruur baa loo abayeenayn waxaan ku yidhi waa balliqadoon waxaan ku yidhi cagta uma dilmari dhinaca qureyna waxaa ku samaynaya waa isku reer madaxweyne waxaan leehay war ciidan caadiya oo reer ahayn bal meesha usoo dirta magacaygu waxa weeye maari cismaan xaaji xasan waxaan nahay shacabka degmada ceelafweyn waxaad askartan haddeerto la keenaya cusub ee ah lagu sheegay yaarariyooda waxa weeye kuwo weeye dadkii jirdil ku sameeyey waxaad guyb weyn ku sameeyey guryaha iyagii alabada xaasan naga soo saaray dadkiina waxay xidheen dadkii alaanka jeelkay ku jiraan waxna waxaan u duqaadayno maaha askari hore ee magaalada Soomaaliya way ka duwan yihiin sidan may ahaan jirin sidanna maaha sida dadkii wax laga saaray guryahoodii iyo xirmihii caraabay oo la soo ururiyey waxaa la askarta hadaan waxaan dayn hanana ka bedelo hanana ka bedelo xala waxaa la xiray 100 qof oo dhinac kaliya ah labada dhinac ay sayeen dhinac kale ciidamo tagin si siman u wada galmayaan askartan dhan baan u aragnay tahay iyo ninka taliya lagu sheegayaba xaay toona meheraday jifadhiya oo meheradeeda oo marka ka shaqeysan oo marka xidhayo dee ila wax xidhaya oo cashadii cunaya ayaa cashadii lagu laaday dumarkiina waxaan ku yidhi waa la hatigi toosha madax laga jiid gaaray naga baxdaaliyey hadaba garanayta habeen walba atiyaad iyo waxaan ku yidhi dhibaato iyo meherad ka jabin way nagu hayaan inay ka soo gaaro ciidanka aalaariyuuda inay ka soo gaaro iyo taliyahooda in axmed tiiraan ka soo gaaro leeyahay
maxay tolay anaga meheradii noo furan yihiin anaga rag lacagti kule ayaa bandow laga dhigaya wala jijibinaya dagaal banaro ka soo galaya markan xirano hoostana la ku soo galaya dabeytana waxaan ku nimanka aan lacagta kula ahayn dadkii ganacsanayay waxaan ku wari sheehooda raadsanay waa la xirxiraya dumarkii baan la ixtiraamayn rag baan la ixtiraamayn dhalinyaro baan la ixtiraamayn dehana la ka qabto ciidankan baan leenahay mahana ka bedelo oo kuwa dhaawacan loo soo bedelo waxaan markii hore cambaareen u diray taliyaha ciidanka RRU-da waad moodid inuu ku shaqeynayo sifoor horenimo oo sifadii dowladdu u soo diratay uu baal maray waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo taliyaha ciidanka biliiska taliye fadal aanu u caddaynaynaa inuu taliyaha ciidanka RRU-da uu ku kacay sifooyin sharci darro ah magaalada laba beelood baa isku haya waxaad moodaa beella inuu caburin ku hayo beella aan cidiba u tegin sidaan lagu wada noolaan maayo waxaanu u sheegaynaa dowladda inaan halka cadaaladi oo ciidanka lasoo dirtay inaanu ciidan cadaalada aanu ahayn sidaana kama filaynaanu musabixi dowladdan anagu dhaleecayn mayno laakiin dadkan halkan loo soo diray dibha loogu noqo geesta kale mar aan la kulanay saraakiisha ciidamada ee loo soo jeediyey eedeymahaas ayaa waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay wax jawaaba ka bixiyaan eedeymahaas loo soo jeediyey ciidamadooda axmed mursal askar tv ga caalamka universal ceelof weyn